ninka hooyadii aragba ay naxayb qalbiga gashato inaanu ayna marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin wax marnaba iga suuroobi karaa maaha waayo hooyadeed markii guriga imanayso ma fasax baa laga qaadi aniga aniga fasax sadoqda in laiga qaadi maayo macquula maaha hooyadeeda aniga dhashay ay diihatay sadoqda way iga xil badan tahay marka waxa weeye dee aniguna hooyada fasax u qaadi maayo oo gurigayga fasax uga qaadi maayo gabadhaydana marka hooyadeed imanayso ama aabaheed imanayo ama walaalkeed imanayo gurigiisii buu joogaa mid lagu xidiray buu joogaa wuu kaaga xil wen yahay qofka xagga familkaaga soo jooga asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys مركز الدنيا دافز كي جبتي وسلام صاحبين الدي جي بلينغ لانغ فينغ لانغ مركز تو جبتي وسلام يا بليز جانا قد اقع بصوتة سبسكرايب نو صار لايك تنو وقو نو شير جري وحايد اللي هي تيم هرمو تيوب love you so much لما انت سوى دوالة ما دون اتا بلينغ عيات تعمل هرمو تيوب حمام الله دوبي هي نيو انا كنا مشغول عن جري روح حمان وقع سنة برا روح حمان فرحتك حسن انا اولمس كي توكس ميم ستريوس حمد دوبي يس ما انت لكيس الشاكني اللي يبدأ جشت ابو كلام هي هي I know brother سؤال كويدي جو هيد وصح لعل حاسك ايضا طن عنك وهسه طبعا اه ما شاء الله ما شاء الله هداك دادو هويدا غري مسو كل كرتم حسمان لاي جامر قال هذا هويدا ما كسوش وجهي بوز بدلباني وحنا وضح انا غو هي اصحابي وحربنا انا كان منو شيكو ايام تعب نقصت صح قبل اجتنيو habeen gootoon in farsab tii lagu soo qaatay gabadhaas marka waxa sameeyayna meesha xabaal uga hadlay waxa soo istaagtay aniga hooyadii guriga gurigeyga waan keen karaa iyada xaq u leh laakiin ninka iqabo abukar ay dhahay hooyadii sadu keenayo illa martiqaado way ama uu weydiyo uu dhaho hooyadii asoo wala ma keen karaa waan dagaysanayay in horta sadoodo ceeb ma mudna laakiin haddana markay qof ku soo kordhayo in guriga waxa fiican gabadha in laga amar qaato waayo guriga iyada ka mas'uula marka waxaa laga yaabaa inaan hooyadii ogolaan marna waxa dhici karta inay ogolaato marka horta reyga gabadhiisoo kale waa inuu dhageystaa soomaaha waa in ay ogolaansho uga qaadaa hooyadii inay guriga kula noolaato waayo markuu deemka gurigayga keenayo hooyadii waa inuu weydiiyo inaan habi ku ahay hooyadii haddaanan habi ku ahayn ha iska joogto marka maxaad ku diidaysaa horta sadoxdu waa dhib badan tii run baa fiican guriga marka kusoo biirto buuq baa kusoo biira waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa laakiin soomaaha odaygaaga ah hooyadii soomaaha sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula noo waan ixtiraamayaa laakiin sadoxday de gurigeeda joogto maxay guriga kasoo doonaysa kanaana laygu qabaa kaley noqotay meherka sida inantani tiri waa run wiilkii inantii markay ismeharsadaan ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan waxaa la odhanaya inantaa ha guursan inantaas waa inan xun sida kolle horta anigu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto demyani sadoxda tiraada ilama joogi karto ma jecli laakiin qofka bini-aadanka haddii habi aanay ku ahayn tusu hooyadeyda gurigeeda iska joogaysaa laakiin anu waxaan aaminsanahay in laga qaato fasax baad leedahay ina gabadhahaa wuu soo guursaday gurigaana ka mas-uula markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal habi ma ku tahay mas-uuliyaddu ma laha intii guriga ragu qaadi jiray mas-uuliyaddiisu waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay laakiin kan gurigaanu igu qabo anaa ka mas-uula wixii soo gelaya wixii ka baxay anaa ka mas-uula waa aad baad mahadsantay asma haye aniguna waan ku raacsanahay magacaygu waa ayaan xuseen anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan jaadna ayaan lana noqonin because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday guur ma garanayo markii horena maan soo marin waa wax cusub ma garatay marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labadayada horta aan isbaranno aan yani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan weliba sadoxda markay timaado cuntada comment ka samaynayso milix waa bilaa dadan inankayga wuu caatoobay waxa meesha cuqdad baa imaanaysa waa la is aamin
dibaato badan hooyada ina ka dhashun baad diidan tahay mise ila hooyada baad diidan tahay ma hooyada ina has ka joogto gurigeeda because waxan waa wax cusub ya waxan rabnaa ina challenge kan waa marriage weeyaan waa wax aad u culays badan mid kale adigoo haajigi oo soo shaqeeyay maanta dad waxa gurigi baad imaaneysa anigoo afki taagi waayo because hooyada ayaan us dinay ama wax naga dhacmay een maalintii you know during the day marka anigu waxaan oranayaa wali hooyada ma ka shakeysateen ama ma kaaga shakeysay markii iyada la guursaday sidii ahayd iyo sidii guriga loo noolaan jiray ha way waxay tiri een sodohyaasha gurigooda ha joogaan arintan wax kale yaa yaa ammaa qosna kan dowlad kaliya isku qoslay Soomaali hore waxay u tiri intaad falin kafirso ay van ay wixii buufka abaha ka weyn ma lagu ciyaari karo gabar ani aan qabo xaaskayga ah macnaha ani ayaa amar ka qaadanaya waxaan leeyahay xabiibi hooyadeeda soo socoto mechanical guriga mechanical oo golaasho macnaha iidan weydisana miya naxam sidaas soo socosha laakiin sidee dhahday okay brother dhageysan markaa lagu sii yani waxa taaganta hooyada ninkayga hooyadiis ana ka qiimo badan ba ninkay hooyada aad ku soo qabsatay sagalka bilood calaash kugu soo waday ya kusoo kulkulnisay naas kusoo siisay ya inta kusoo loo keysisay nolosha ilaahay ka suku ilaahay wuxuu na dhahay baa yacni suukin calaash salaatu wasalaamu wuxuu na dhahay janna hadda u baahan tahay intee ku taalaa hooyadaadi hooyada labadeeda lagood hoosteeda ay janna taalaa hadda u baahan tahay naagna waxay dhahaysaa ya hooyada amar inay guriga ku timaado waa aniga bixiya midan ku sheegay cadnaan ay gabar xaaskayga ah ani aan qabo hadday i dhahdo hooyadaadii waa inaa ana iiga amar qaadaa haddii kale mana soo galayso hooyadeedii waxay awooddaa meel walba ay joogto hadday ku dhahdo heblaayo hebel hebel saaca laga bilaabo waad furan tahay xitaa waad furan tahay waad tagtay war markaas joogtaa xitaa inay hooyadaa soo hadal qaadaba maya cidna waran waran ku siirba horta afkay ku soo qaaday ay ku dhahday in hooyada waa ina aniga amar qaada hooyadeen war iyada hadda macnaa waxay dhahday waalidkaygi soomanin war aabaheed hadduu geeriyoodo aabaheed iyada macal hooyada iyada ay ku faantamayso oo ay leedahay hooyadeedii amar micnaa kamar hadday geeriyooto xitaa waa ina ani amar u siyaa markay aadayso exactly ha dini iyada waxay ka hadlaysaa inay gurigeygi ay imaato horta iska daa way inay amar ani iga qaadataa tacsiyaa dhacday hooyo geeriyooti ma aadi kara haddaan safar aan kuma qari xataa ma bixi karto hadda marka waxaan rabaa arrinta marka sabaxday sheekh umar waa ka hadlay sax ya sax hooyooyin qaylinahayn waan arkay sax oo dhahaya xitaa qaar way soo habaarsamayn inaa lilahi wainaa ilayhi balan balanaa doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo waa muslim baa mise waa gaalo waa muslimiin soomaali ah okay nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo waa shareecada islaamka waana dad muslimiina warku waa cad yahay warka haddaan labadaa jawaabood helay in iyaguna muslimiin yihiin guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan inta haddaan jawaabteeda helay jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay guriga hooyadu waa hooyadii guriga aabuhuna waa aabihii guriga mid walbana xuquuq buu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja waa aayad qur-aan dumarku xuquuqda ay leeyihiin
xuquuqda ay leeyihiin mid lamida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqdu leeyahay mid lamida xaaskiina leedahay ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi, oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa gori guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, isaga ay tahay guriga mas-uulka koowaad ka ah, isaga ayna tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isaga oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimaha ku saabsan wadatashi, yaa waamruhum shura bayna, laakiin go-aanka gabadhamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh. Laba awoodood oo simanna ma aha. Hadday laba awoodood oo siman noqon lahaayee, waa warka gaalada iyo sharciga gaalada, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka ilaahay qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodood oo siman hadduu ka dhexeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu la fasadataa, samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi, waxaa ku tusaya hagaagsanidii isku toosinidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha lama madaxweyne isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya, waa wax bedihi oo iska cad waay. Guriga ninka oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramaho waa hooyadii guriga. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ka hadlayaa dhalinyarada jaamacadda dhigatay inta inanta la yiri saddexda ka waran tiri saddexda maxay iga soo doonaysaa dee gurigeeda ha joogto waxa weeye eedooy dee ninkan way dhashi waanu dhalay haddaan hooyooyinkana ninka horta waanu dhala isagoo yaroo intaa leeg ayaanu kors hambaaray sidne waayahay aanu sidne oqraanjada ka ilaalino jiirka ka ilaalino baharka ka ilaalino bisadda ka ilaalina aanu sidne qofkii inta aanu soo koranayna maanta gurigiisii ha soo gelino naag yar baa tidhi ha soo gelin kaa yeeli mayno horta fadlan inamada iyadana ilaahay kuuma geeyo inama u dhowna ilaahay kuuma geeyo ka horena way u jiri jirtay naagtaasoo kale oo dab yar baa la odhan jiray dab yar oo ciduuma geli jirin oo naagtaasoo kale weligeed bay jiri jirtay dab yar baa la odhan jiray oo looma geli jirin marka adigu dab yartii berigii hore la sheegi jiray baa too cidi kuu soo geli mayso hablah badan oo jaamacadda jooga hooyooyinka u doodayana waa jireen ninka yidhi hooyaday maxay gurigaaga ka doonaysaane haadhe de malaa hooyadaa waanay ku maqleen ama hooyaanad lahayn ayaanu ku leenahay waxaanaanu ku leenahay naagtii aan inan kayag annagana rabinay inan kayaganana naagtii aan hooyada doonaynay inan kanana ayaanu ku leenahay de waa saas okay waad aragteen videohaasi quruxda badnaa micnaha siday maamooyinka u hadlayaan ay u qaylinayaan maamadaasa u qaylisa habaar xitaa gaartay markan guys waxa idin sheegay gabdhow gabadha hadda ay leedahay micnaha wiilka hooyadaysii ama ana iga qaado waaye ana familkaygii gurigan micnaha say rabaan ugu damaashaadaan naa hooyo waxaan ku weydii ma guriga adii maa iskale mis familkaada iskale mis ninkaa iskale ninkaa iskale guriga waxaa iskale xaas baa ku tahay saddex ayaa ku keentay sharafaana ku leedahay waalgaa jecelyahay fiiri dhib maa war wax sharafta iyo jeclad ka gudubo canaan kaas xagga maaldeg waxaa ku keentay saddex waxaa ku bixinaa saddex gurigan wiilka walaalkiisa iskale adeerkiisa iskale aabihiisa iskale familkiisa dhanaa iskale adii meesha waxba kama tihid waxaa tahay saddex ayaa ku keentay waxaa tahay mar walba weel wax lagu shubtay koobkan shaaxa maanta bigeriya shaaxa anaa ku shubtay haddaan daadiyo waan daadiyo hadda ugu jir cabana anaa askal anaa xab haddaan asturto caloosha ku asturtay waxba ma dhaantid waxba hay ma dhaantid waay hooyo afaareheedii khatar waay hooyo macaan waay hooyo wax la heli kara ma adduunka dhan hooyo ku dhisan yahay canaan waxaa fiican hooyo marka horta adi aad sheegaysid waad inaad ahaataa qof aqli ku garaadlaa nacam
هدي دي هلا هوية دي إيه هوية دي ويلك واس سيم صح في عنا هذا سيم أوتة فيري ويلك أبي يسوي ويسك كم جبي أدرك يسوي ويسك كم جبي لكن ولا كيسوي يسوي كجبي جاي ودمارك راه لكن أدرك يسوي لحم يقع مد مارك راه وقبل يسوي ويسك كم جبي كور بل وحي لا ده ها بل وحي لا ده أنا هو يديسي أنا أي أمر إيه معناها أمر إيه خاضية معقول ما ما أنا في عصو ما أنا بيعكرتو معقول ما واحد جوريكا قانوني وواحد أي نقطة معناها تاز مع غني إسرائيل ما يجوز جدا ما جبنا تقارص ما والله لكن سوي كهلا والله يا مبسوط واحد أكتنجرين يسي قبر أو واحد برتقي وشامعني حكم جستين هاي لكن سبقن كي خالد الثالث يعني سوى عارك أبوكر أوكي يا توتال دخل كي خالد الثالث دقن كسومالي دقن دين أهم تمام دينين سومالي نمو أنت وياك بحسن تاعي ما إن واحد مغلي جري قبل ده هاي ويلك صدق هو يدي اسمان نورها صدق إن وقت شن تفرض إلهي مسلمين والد كده سوهر ما وحاجر والد إسك كل الوجرة كل ها لكن ما أنت قبل ده أنا هدي عنق دشوا ها عنق ما أنت هدي دشوا أي يدي اسمان ويا جعشة سومالي عيال كبير بدن هان أي كورس مياه وحن أي كوريزميا، أما ويل هو يدي ساحته، أما كمان هو يكمل، مرة بهوي، مرة بهوي وهوي، أنا هان تاني هوي يمكنني، والله مركان خلط أنقلنا، قبلها أنا أنقبنا، أنا هنا عملت، أنا هنا ربحها، وحنا ربحها وحيت هاي، قبل الهلالي، قبل الهلالي، وقبل مركب في عنت لكن، ها، ولا تحيون تحتها، هوي هذا مرة تمر وبناقش، الماس أنا كنت موجر هوي هذا، ها موجر. مفهوم هو يلا هذه كل شيء ويليو ما أقول هو يلا أنا كتكت المهر نعم هذا مركا قبلها الصومالية حتى قارا قبلي قارا بفهم كرا yes قارا قارا باس كان عطنا قارا هذا كرا ها إن قبله مين هذا الشيء جاية إن ويلك قبل هو يديسي حشمل وحشمل وهو يلا الله بدي بلانه كل شيء وحلا جرب مركا جورك صامر تيسو أي جوري كوي ماتو ويلك هدو جوين حتى أنا كده سوود التدادي وويلك أفرحه أو جيف قال أنا أقولك حديث مثل كان روحه من هي ما حدنا إني أقعدان حد بقبله لين فرطة صح حدي أي نقطة أديك إيه هويو يا قال أديك صحبة ويا صح صح ويا صح صح آه أديك بناك سامري إلا أي هويو رأني كان قطع هذا قبلنا لا تقول بهالجو وروح الشيء أفكار أودد أدي أفكار أودد هويو كودي كهرمر هويو ما عم تيسا دا قبل ده ما شاء الله يكون هذا وطعني كرتا ما أنت إن هدي ما هذا مو هوي كوسام مرتس أو كوي ما تو أدم سيف عن عمر صورتت سليد عمر زيد أدم معنا ما مويك بحج عليهم سليد ما تحلو وشوف أدم الرحز ويرك الدو كره هذا حتى والله سنك يجمعنا ما مدرس قبل ديتي هدا قبل ده نيجي في رسالة أنكارم كوه هي لسه ويا ويرك هذه كاس كام تجاي وادي لاشان لسه لكن هوي هذه أيام دول مسي ويرك هذه سيقول نولان لسه مص عنس ويا إذا دش سيد هواي لا بدن قطع أيتها إنه أصلا بدن قناه هو يديسي سكال بلوذي بدي هواي ويل لشين عيار ما عيار ما هاي مركان أبا يهديه أمسك قبلينه آخر قبلها محان وجب قبلينا أبوكر قبلها قبلها محان وجب قبلينا هواي لا نبلانه يقدرش ماذا أصلح ماذا حكوا كزارو كل كهاد جيف كسرتها جيف كمركي كوي ماتو أبوكا حتى هأقولاني إني هوتيل يقدرتو نعم ابسولوت حدير المجال تاعي واحد غير ولا كل شيء هي هويلا صدها هو واسكمت مت هديت كلا قاددنا هذا بحث هذا بحث كنت يقول ما انا كنت اوغاد اهي تاس ماشي اوغاد يعني لما قال قبل دم صدها يقول ما استقانا وسمينا يعني واتس او يدينا اتس او يدينا اني من قبل ورم قوش هيا اسال على الدزيره اسكلابته سامي ان بيو انا سقس جلنا ان شاء الله تعالى ثانك يو اي حنا انت بيو بيو كذا سمنا سيدا أيه نبت قليه بلي أسحنك أيه لو بدنا برينا حقوق بيت كان غير حنلاقيها بينا بركس كسر جفينا الله يسامحك guys